إلهي سبحانه وتعالى وحي أوجده وأمدس أوفره فائدة الدنيا يمد آخرة كجرة وحي إلهي سبحانه وتعالى أمدس كربنا فائدة الدنيا يمد آخرة كجرة هل كني وحنولاتو بارت بلشدة سوماليات السلام عليكم إخياري كسر دوادا برامج كي فهم كا صوم كا رمضان ونكسر ميلو باد جوكتان وبرامج آني دكي سوتبي نو قدها مساجد كمزاني كويا الله وقوي قلبات مقالة لندن حافظة جاجرود شيخ محمد بخاري او مامولك مساجد كه يا برامج كان انت بدن با تبرع نوغو سبيي او او تلاغلاي ددكا سوماليهد انان غارسينو غار اهان افتوينكا برامج كان غودان waxay ku saabsan yihiin oo ay qusayaan mujtamaaca Soomaalida oo boqolkiiba boqol ah mujtamaac madhabka shaaficiga ku dhaqma su'aalaha uu sheekhu ku jawaabi doonana inta badan ama guud ahaan waxay noqon doonaan kuwa ku saleysan madhabkaasi shaaficiga شيخ محمد aadan kaga mahadcelinaya برامج كان ku soo dhawow waa qaybteen sideedad waa maxay faa'iidooyinka soonka aan ayaan la aad ayaan mahadsantahay horta faa'iidooyinka soonku waxa hal muhaadaro ama mowduuc sideenaan u gaaban lagu soo koobi karo ma ahan laakiin qayb yar aan ka soo qaadanayna soonka faa'iidooyinka uu leeyahay maanta xataa gaaladii fahantay gaaladii oo diin rabin ayaa faa'iidooyinka uu leeyahay fahmay oo si dadban dadka u faray soonki aan ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu u jideeyo oo ummadiis u faro faa'iido adduunyo iyo mid aakhira ku jira wixii ilaahay subhanahu wa ta'ala ummadiisa ka reebana faa'iido adduunyo iyo mid aakhira ku jira xikmad la'aan yaani reebidaas yaani inay ka harana faa'iido adduunyo mid aakhira ku jirta marka ilaahay xikmad la'aan wax ma jideeyo faa'iidada koobaad waa soo gaagaabineyna faa'iidada koobaad oo soonka laga helaa waxa weey taqo iyo alla ka cabsi ilaahay quraankiisa sida uu ku sheegay aayada koobaad oo aayadaha soonka ilaahay uga hadla suuratul baqara waxay ku dhamaataa alla ka cabsi marka ilaahay soonka hadla aayada ugu dambeysa aayadaha soonka alla uga hadlana alla ka cabsi ku dhamaataa taqo marka ilaahay wuxuu leeyahay ya ayyuhalladhina aamanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun war mu'miniin ay waxa la idinku waajibiyay soonka sida loogu waajibiyay dadka idinka horeeyay waxa mudan tihiin in alla ka baqdaan soonku marka waxa weeye wuxuu wada u yahay taqwadii markii aad gaajootid waxa ku fudud inaad ilaahay barisid waxa ku fudud inaad alla ka cabsatid inaad ooydid inaad si fiican u barisid inaad khushuucdid ayaa ku fudud inaad qalbigaaga nadiifisid inaad wax xun oo dhan qalbigaaga ka tirtirtid khalwad ku jirta yaani waqtigaas aad gaajoon tahay si toos ah inaad ilaahay ugu xirantid ayaa ku fudud taqwa marka qalbiga ka soonka dhalanaysa aan marka sababta ugu weyn ee soonka faa'iidada ugu weyn qofka muuminka ka helaya waa taqo sadarteeda dad fara badan soonka isbedelaan oo waxa weeye soonka dad xataa waxa arkaysa meela halis ku jiray jiray oo soonki markuu yimid ka bayray oo dadka ugu fiican noqday taqwa ku jirta waxa soonka faa'iidooyinkiisa kamida wuxuu jabinaya shahwooyinkii ama shahwaadkii qofka u hoggaaminayay waxa xun uu jabinaya nabigeena kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastatiic fa calayhi bisawm fa innahu lahu wajaa aan war dhalinyaraday jamaacada dhalinyaradow qofkii adinka in ka mid oo wax baa'ada leeraa awooda baa'ad waxa weeye fasiro badan leedaa laakiin waxa ka mid a qofku maalinkaas wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu caabi lahaa isaga iyo xaaskiisa iyo guriga ay degi lahayn iyo labiska xaaskiisa ay xiran lahayd haddii uu awoodo galmadiina uu awoodo ha guursado guurku wuxuu u yahay indhaha uu laabayaa xubinka tarakana waa ilaalinaya qofkan awoodna hadaba soon ha ku dadaalu yir nabigu calayhi salaatu wasalaam soonku waa dhufaan yacni shahwadii uu jabinayaa shahwadii marka u hogaami lahayd macaasida iyo waxa xun ama qalbigiisa waswaaska kusoo ridi lahayd ayaa soonku jabinaya faa'iidada labaad faa'iidada saddexaad waxa weeye soonku waxa weeye waa sirun bayna allaahi wa bayna alcabdi sir ka dhexaysa ilaahay addoonkiisa aniga adiga maanta haddii ninkasta soo quraacdo aan isku niman ee aan erana waa soomanna iyo haddii aan soon runa sheegayno cid og ma jirto ilaahay subxana wa tacaala qof kastoo naga mida wuxuu soonka u soomay cabsi ilaahee dadku yeeso ku ogan uma soomin salaada waa arki kartaa qofka sooman qofka zakada bixinaya waa arki kartaa qofka xajinaya waa arki kartaa laakiin qofka sooman ma ogaan kartaa adiga ilaahay keliya og markaas ayaa abaalmarkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu ballan qaaday oo leeya aniga bisaa ku abaalmarinaya
كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به مركز صوم كحوي فإذا إنك صح كمدة إنه يسر إلهي أسك هذا حس أبال كيسر واسر أبال كيسر واسر إلهي كلي أوكي حتى ملاك تأيس أوجين عجيب أن صوم كفإذا إنك صح كمدة إنه كحوس يسنا يضط كباهن مساكين فقراء إنه يشيران إنه يضط أو حيعونان هلي كرين ضط وحي عوان أهلي كرين dad waxa ay xartaan ay sahli kar inay jiraan ay xusiisanaysa hadda maalin kasta dareegsan tahay waxa aaminaysa in wax baahan ba jirin dad ayaa laga sheegay qof baahan jira oo yiri ma cuntada noocaas cunaan yaani ka hooseeyo nooc kale yaani ma yaqaanaan baahiba laakiin marka gaajootid waxaad xusiisanaysa fuqaradi saakiinti dadkii baahnaa markaas waxay keenaysa taasi inaad u naxariisatid oo caawisid marka in la isku naxariisto keenaya soonka faa'iidooyinkiisa waxa kamida إنه أمضى المسلمين تمدنمو مدنمة ذا تصينيو محايا لهل مرة أي عنتدك وذا تجينا كل جين هل مرة أي عنتدك تشوف سنينا هذانا هل مرة أي عنتد وذا عناينا قرحة يعني واجو أنتو سبريين صلاة الصبح كهر أي قف كست عنتدك تشوف سنين والنظام هذانا قرحة هذيل عذا وهل مر أي عنتد الله وذا عنايا أنت كلام مالك يقف كقراءة يقف كخلاص برقد عنا يكي عصر كعنا يكي مختلح عنا يكان قديم يعني النظام ترى عن تذاك وصابس لكن وحوي والنظام صانكو يمدني مض سلامكو هل مرهجان يا إليهين يا الله تسينا وح ماشى فائدة ردان نحكي شو ننعدانا يا وحلير وحير أنا النبي محمد كسامين بدن ما حد عالير وحير أنا بقول كنوا عيدا هل مر أمر سيكره هل كلمة أمر أنكو سيكره oo markaas waxa la yiri 400 kun hal luqad aad ku sii kartaa Soomaan luqad kale haday ay yaqaanaan ka waran ku sii kartaa maya Nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) diinta u la yimid hal bilyan iyo bar hal mar amar seenaysa inay wax waqti kale ay tukadaan waqti kale ay Soomaan waqti kale ay afuraan marka midna way tusanaysa soonka faa'iidooyinkiisa ugu waaweyn waxa kamid ah dadka caafimaadku ay ogaadeen caafimaad shirka inuu seenayo oo qofku sanadkii uu bil dhan cuntada ka nasanayo habeenkii qofku inuu wax badan cuni karin ayaa dhici karto haduu afar koob biyo wax ku nifto iska daalay wax yar qabay marka bishaas waxa ay leeyeen jirkii dufankii ku aruray jirka ayaa dhamaanaya oo baabay marka qofku waxa laga yahay haduu 12 bilood uu si kala goys lahayn mar horeba inaan wadna istaagi aan cholesterol u wada la lahayn laakiin bishan aan ku wada nafisayn hadba marka waxa waa faa'iidooyinka ugu waaweyn oo soonku leeyahay in uu yahay soonku caafimaad qofku jirkii uu iska nadiifinayo dufankiisa dadka waa meelaha gaalada hadda ay fahmeen oo leeyihiin waxa weeye faa'iido weyn oo qatar ah ku jirta qofku inuu bil sanadkii cunto iska yareeyo xataa ay leeyihiin weegi inu maalin iyo laba qofka cuntada iska daaya fiicano ayadoo marka taasina sirtii soonka isniinta iyo qamista ee Nabiga Cali (sallallahu calayhi wasallam) marka badan yihiin aad u badan yihiin maanta soo sababeen way maxaan u soonaa marka maxaan u soomeynaa marka mujtamaac la fiiriyo sababta loo soomeyo aan sababta loo soomeyo waxa weeye Ilaahay amarkiisan fartoomeynaa Ilaahay amarkiisa ayan fartoomeynaa taasa saldhigu ah faa'iidooyin kala dhana waa ka dhalinayaan imtithaalu awaamirillaah ilaahi amarkiis inaan fartoono oo aan adoonnimadkeena muujino ayaan u soomeyna amar ilaahi nooga yimid ma aan mid maanta dawlad iyo qolo gaar ah ku haysta iyo waxa ku fareen baahan jirta hatta qof kama jooji karo qofna kuma fari karo hadii dad dawladda hadda soo rabta in la soomo qofkaasi gurigiisa inta cunu soo dhargu xirto soo dhargu dhig kara waa soomana hadii lagu yiraahdo soonkaaga jabina waxa weeye waajibiya qofku dhig kara soo soomanada ogeyn qofna ma ogaa karo marka waa amar ilaahi subhanahu wa ta'ala amarkiisa on raacayna bisoo soomaynaa dadka shaqooyinka aad ka shaqeeyay sheekh ma afuri karaan aan misalada kitab aad uga hadlaan dadka shaqooyinka aad ka shaqeeyay waxa yiraahdaan kitab dadka oo dhagaxa ka shaqeeya dadka beeraha ka shaqeeya dadka hawlaha aad ka shaqeeyaa aan kulayl misalan laga yaabo in waqti kulayl ah adag joogan ma afur kara soonka habeenkii waa in xirtaan oo ay soomaan hadii marka shaqadii adkeed ay ku jirto yaani ay maalinki intay ku jiraan ay xaalad adag galaan oo adag ama maragtay gaajo adag ay galaan ina afuran ayaa u banaanaanaysa
أنا أفران أو بنانايس لكن ليح شرديك حيران علمت واي ليح ذا شردي وحا كم مدى قف كاسي وإنو سهيلي كرين ملكة أو بيل كهلو أو تاسكالي أو هايستا تاسكالي وإنو هايستا وحا كالو شردي شقاد وكشقينا شقاد كالي إنو كشقينا هدو كم مدى لك نولشي سأيدو كحرات أساق يدد قبيلو وحا كالو شردي إنو سهبيك بدل كرين شقاداس ama hadii uu habeenka u bedeshana oo sankeeli karin wax ku filan shuruudaas ka mid ah marka waa inuu marka dhibaato la kulmayo oo naftiisa u baqa haduu shaqada ka tago haduu maya macnaheedu haduu uu si wadi tago soomka maanta marka uu afurayo xilliga damagaarayo marka ilaa afur ku bana waa naftiisa u xabsada marka ilaa lix shardi oo shardiyan shuruudaas marka la helo qofkaasi habeenki soonkiisa waa xiranaya oo ku tala galaya maalinkii hadii duruftu dhaxda ku qabsato ayaa afar ku banaanana ila lixda shardi ku tafaa waan u jiraa soonkiisi ma haduu dhaxda ku afar soonku ma jiro laakiin haduu si wadi karo wuu si wadaya hadii laakiin oo wadi waa joogta hadii maalin walba hadii xataa joogto kulmay ha hadii xataa joogto noqoto hadii qofkaana uusan ay meeshaan ay tahay masdar rizqi maashu ku noolaalaha wax kalena uu sahleen afar ku banaanana markasta laakiin waa inuu habeenkii soonkiisa miyeystaa oo uu soonkiisa uu ku soo tala gala oo uu maalinkii markii dib uu qabsado kaliya uu afuro markaas waxa weeye marka wax haddii inta badan dacar ma aha laakiin haddii dhacdo laakiin haddii dhacdo waqtiga dheer dadka waqtiga dheer soomo laga yaabo 20 saac 22 saac dadku dhaw soomayeen iyaga xaaladoodu maxay noqonaysaa horta masaladaas culimadii hore aad uga hadlay Allah ka raali noqdo dadka wadamada dheer jooga waa laba qayb saacadaha dheer jooga ana lafteen waa maraba waatan ku dhaweyn laakiin anaga wadamo naga leeytaa jir waan baahin balahayn dadka wadamada saa maalmaha dheer aad u dheer jooga laba maadamid weey inay sahbeen ba arkin iyo inay habeen arkaan habeenku waxa laga wadaa xilli ay afuri karaan cishadu ka karaan dadkaas haday haystaan habeen ay haystaan على ساعة هستان مثلا باي أفركية يعني وقت أي أفركودي إيه مغرب كي إيه عشيه سكوه اللي كران هبيني تشوغن تدكا سوحا لليه الددالة أجر كينها بضن ما أفريان واي سوميان وحين كو سوميان حلي غو ودن كود هبين كاسير إيمان سنيان هبين كاسير إيمان سنيان ودن كودين الرعيان واي مالك لما الرعيان تدكا أهبين بهي سنب ودن قيبا بقرح دو بكاد يعني سيلا شيء أو اسكتها إفتين واي dadkaasi waxay sameeyaan wadankooda gobol habeen leh du jiro gobol habeen leh du jiro oo ku dhaw ha gobolkaas raacayaan oo wadankaas kamida wadankaas kamida hadii uu si jirin meesha ugu dhawo kale culimada qayb kamid waxay leeyihiin waxay xisaabsanayaan yaani markii maalinku waqti ugu dhawaa ee maalin uu ay habeen haysteen ma qayb waxay leeyihiin waqti ugu dhawaa ee ay habeen haysteen yaa ay raaxayaan midalan ba waqtiga ay haysteen habeen 3 saac habeenimo 3 saac habeen ay haysteen 3 saacood ay habeen ka haysteen laakiin hadda habeen ma haystaan waqtigii guurayaan waqtigaas marka saacadii marka raaxayaan walaal qayb asaas leh shafciyada laakiin waxa ugu horeeya marka hore wadanka gobol kamid oo dhow gobolada oo haysta habeenka haday jiraan waa saraacadeysa wadamada ku dhow aad buu mahadsan yahay Sheikh Maxamed Bukhari imaamka iyo maamulka masaajidka Muzani ee ku yaala magaalada London xaafada George Road ee Waqooyi Galbeed magaalada London ayuu ahaa oo barnaamijka martin ugu ahaa intaasna waxa ku dhan qaybtii 8aad ee barnaamijka waad kala socoteen halnoolaato intee mar kale kulmi doona haddii Allah wadi loo ogolaado nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan noolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad kumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha hanoolaato taageeradii lu wax weyn bay noo tahay mahadsanid